waxay ka dambeeyay 26kii January 1900 iyo 99kii Soomaaliya waxay lugaha la gashay colaado sokeeye iyo sidoo kale dagaal sababay macluul gaajo qarax barakac iyo sidoo kale dhimashada dad badan dawladduna waxay isu beddeshay dawlad federaal oo sameysay xoogaa horumar iyo sidoo kale dib u dhis balse ururo islaamiyeen oo caqabad ku noqday inta badan Soomaaliya ayaa la riixay lagana saaray magaalooyin waaweyn hadaba aan eegno marxaladii ugu waaweynaa ee Soomaaliya soo martay muddadaasi 30 sano 1919kii ilaa 1993kii Soomaaliya dagaalo muddo socday kadib guud ahaan dalka jabhada hubaysan ayaa bilowgii 1919kii qabsaday caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyagoona xukunka ka tooray madaxweynihii muddada dheer dalka ka arriminayay ee General Maxamed Siyaad Barre Matt Braden oo ka tirsan maxadka cilmi baarista sahan waxa uu sheegay inay filayeen inay xaalad cusub oo wanaagsan ka bilaabanto Soomaaliya waxay u eekay dareen ee cawle tii kaliyay taliska ahaa ayaa laga tanaasulay waxana meeshii ka baxday cabsidii laga qabay kaliyay taliska laakiin may dhicin in arrimuhu hagaagaan bog cusubna u furmaan Soomaaliya 30 sano kadib waxa laga dhaxlay haaro iyo sidoo kale dhaawacyo aan tiro lahayn burbur aan dhayal ku dhismay maamulo Itaal daran iyo sidoo kale kooxo diimeed iyo mayal adag maalmihii u horeeyay ayaa la sii malaynayay in dawladda Soomaaliya ay ku dhacday ceel dheer oo sida looga soo saaray adag tahay walaalaha sokeeyuhu ma aha markii ugu horeeyay ay Soomaaliya ka dhaxlay raxdo laakiin hubka casriga ay waxa uu sababay in waqti kooban ay ku dhintaa kumanaan qof oo Soomaaliya oo dhigood qulqulo magaalada Muqdisho dhexdeeda holaca iyo sidoo kale sunta baaruuda ayaa naafaysay dhalinyarada yar oo aan waxba galabsan hooyooyin caruur iyo sidoo kale dad waayeela hirdankii kooxuhu waxa uu dhalay masiibo bini'aadanimo boqolaal kun oo qof ayaa gaajo u dhintay dunida ayaa markii ugu horeysay gurmad soo gaarsiisay si dadka Soomaaliya ku nool loo caawiyo Martin Braden waxa uu yiri waxay ahayd bishii December isla sanadkaasi 8 ama 9 bilood kadib oo aan gargaar la gaarsiin Soomaaliya guud ahaan qaramada midoobay waxa isku dayday safiirkii 1929kii Maxamed Sotton oo ahaa wakiilkii qaramada midoobay ayaa isku dayay inuu wada hadal la galo sidii loogu fasixi lahaa in uu dekedda Soomaaliya isticmaalo si gargaar uu u gaarsiiyo dadka ay saameeyeen colaadaha ka jiray Soomaaliya ciidamo gaar ah ayaa lagu daray waxana la siiyay waajibaad ah in uu gargaarka gaarsiin karo dadka Soomaaliya si kasta iyo wax kasta ay ku qaadato waxana sidaasi ku qornayd qaraarka golaha amniga ee qaramada midoobay General Maxamed Faarax Xaydiid oo hoggaanka u hayay jabhadii dawladda Ride ayaa yiri waxaan ku baaqanaa sida uu yahay go'aanka fulintu in la sameeyo xabad joojin sababtoo ah nabad ayaanu doonaynaa xilligaasna waxaa bilowday dagaal u dhexeeya jabhadihii ka jiray Soomaaliya ee meesha ka saaray dawladda militariga ahayd ninkii ay sayeen Xaydiid oo ahaa Cali Mahdi madaxweynihii ku meelgaadhka ahaa ee Soomaaliya loo doortay kadib markii ay dawladdi burburtay ayaa yiri waxa dhacay in odayaal isxilqaamay ay joojiyeen dagaalka si loo gaaro nabad balse nasiib darro taasi ma isii waarin iyadoo aanay wax badan ka soo wareegin markii uu khilaafku soo kala dhex galay General Xaydiid iyo sidoo kale ciidamadii shisheeye ee ka koobnaa 35 kun askari ee dalka u yimid inay nabadda ilaaliyaan Xaydiid wuxuu xilligaasi haystay qaar ka mid ah goobihii ugu muhiimsanaa ee Soomaaliya intaasii kadibna dhowr goobood oo ay ku jirto Raadiyo Muqdisho ayay duqeyeen ciidamadii Mareykanka caradii ka dhalatay waxay sababtay in bishii June 1939kii taageerayaashii General Xaydiid ay dagaal hubaysan ay kala hortagaan ciidamadii qaramada midoobay weerarna lagu qaaday ciidamadii Pakistan ee howlgalka ka mid ahaa waxaana laga dilay 42 askari halka 60 kalena la dhaawacay qaramada midoobay ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhana General Xaydiid ciidamada Mareykanka kaasi colaadeed hoggaanka u hayay 3 bishii Oktoobar 1939kii ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Mareykanka ayaa howlgal military ka fuliyay bartamaha koonfurta Muqdisho xilligaasna waxay heleen xog ku saabsan in General Xaydiid uu madax sare kulan kula leeyahay hoteelka Olympic ee wadada Howlwadaag howlgalkaasi ka qayb qaatay 19 diyaaradood 12 gaari iyo sidoo kale 160 askari oo xarumahooda uga soo baxay inay howlgalkaasi ku soo afmeeraan muddo 9 daqiiqo haayse soo noqdeen 17 saacadood kadib 10 daqiiqo markii uu howlgalku socday diyaaraddii u horeysay ayaa la soo riday 20 daqiiqo kadibna diyaaraddii labaad ayaa dhulka ku soo dhacday ciidamadii dagaalka galay ayaa la hareereeyay ciidan dheeriyana ayaa loo diray si loo badbaadiyo boqolaal Soomaali iyo sidoo kale 18 askari oo Mareykanka ayaa ku nafwaayay dagaalkaasi dhacdadan oo fajax ku noqotay Mareykanka ayaa dadajisay in guud ahaan ba isaga baxaan dalka Soomaaliya gargaarkii bidaadanimana uu halkaasi gabaabsi ku noqdo 1949 ilaa 2012 shirar dib u heshiis
heshiisiin ah oo isxigxigay oo ka dhacay meelo kala duwan ayaa Soomaaliya loo qabtay inta badanna wax mid dhali kama aayiman ku dhawaad 20 sano ka dib burburkii Soomaaliya shirki carta ee Jabuuti lagu qabtay ayaa lagu doortay madaxweyne ku meel gaar ah waxana loo doortay Cabdi Qaasin Salaad Xasan waxa dhidibada loo aasay qayb ka mid ah dawladnimada cusub ee Soomaaliya 2004 ayaa dib u heshiisiin kale oo la xiriirta nidaamka dawladda federaalka ee maanta jira lagu soo unkay dalka Kenya dawladdi la soo dhisay mucaarada hubaysan iyo sidoo kale hoggaamiyayaal kooxeed ayaa ka horyimay waxayna markii dambe dagaal culus la gashay midowgii maxakiimta oo ahaa urur Islaamiya oo ka sameysnaa Muqdisho waxay ahayd xilli ay dib u soo noqotay taariikhdii hore ee colaadeed gumac iyo sidoo kale baaruud waxa suurtagal ah in kuwii gaashaanka u hayay isla markaasina hoggaaminayay dagaalkii maxakiimta ay dhasheen ama ay aad u yaraayeen markii 1990-aadkii ciidamadii shisheeye ay dalka si weyn u soo galeen waxa xilligaasi fashilantay xabad joojin la dhexdhigi lahaa maxakiimta iyo sidoo kale dawladdii hoggaaminayay Cabdullaahi Yuusuf Axmed sanadkii 2007-dii markale Muqdisho waxa ay magan u noqotay madaafiic iyo sidoo kale duqeymo shisheeye markana waxa bartilmaameedku ahaa kooxo muqaawada ah oo dagaal kula jiray dawladda iyo ciidamada Itoobiya ee caawinayay sidoo kalena waxa halkaasii ka soo dhexbaxday ururka Al-Shabaab laakiin khasaaraha waxa uu inta badan soo gaaray dadkii rayidka ahaa dagaalkaasi waxa lagu tilmaamaa kii ugu adkaa muddo 15 sano kadib burburkii Soomaaliya kumanaan qof ayaa ku dhintay kumanaan kale ayaa ku dhaawacmay boqolaal kun oo qof oo kalena waxa uu dagaalkaasi ku sababay iyo barakac kadib 22 sano oo marba dal darisa lagu soo dhaarinayay golaha sharci dejinta Soomaaliya 20 August 2012 maalin Isniin ah waxa munaasabad taariikhiya lagu qabtay barxad furan oo ku taala garoonka diyaaradaha ee Muqdisho halkaasii oo lagu dhaarinayay xildhibaanada dawladda rasmiga ahayd ee u horeysay xaflada amnigeeda waxaa sugayay ciidamada ka socday midowga Afrika oo nalalka gawaadhida gaashaama lagu ifiyay goobta kadib markii la waayay ilaa iskii maalinta ay qoraxda sanada badan kadib maxaa Soomaaliya horyaalo oo lagu guuleysan karaa ama caqabada horyaalla maxaa yihiin 4 sano ee xukunka loo eegmaday madaxweynaha sagaalada ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa ay ku eegtahay 8 bisha Febraayo ilaa haddana wax heshiis lagama gaarin sida doorashadu ay dalka Soomaaliya uga qabsoomi doonto waa astaan kale oo muujinaysa xasuusta 30 sano oo ay Soomaaliya ku jirtay hubanti la'aan siyaasadeed xariirka Star Television ka Star Hargeysa